dhammaan ganacsigii magaalada laascaanood ayaa istaagay saacadihii habeenimadii xalay. Markii ay shirkadda isgaarsiinta Telesom uu ku yimid khalkhal dhinaca lacagta danabaysan, goobaha ugu badan ee ciladdu saamaysay waxay ahayd goobaha laga cuno cuntada. ciladdan oo bilaabantay fiidnimadii ayaa waxa ay gaadhay ilaa 10 habeenimo. mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Soola ayaa u sheegay raadiyo Daljir inay tahay cilad guud oo ku timid shirkadda. ciladdan oo ka bilaabantay Hargeysa ayaa loo aaneynayaa dagaalka sokeeye ee haatan ka soconaya Soomaaliland, gaar ahaana buurta Gacan Libaax. guud ahaanba gobolka Soola ayaa dadka ku nool 80% waxa ay isticmaalaan lacagaha danabaysan ee shirkadda Telesom. iyada oo shirkadda Golis ay haatan muuqato saameynteeda lacagta danabaysan, taasoo aad u soo xoogaysanaysa, oo ay xalaytana ay isticmaalayeen dad badan oo ka soo wareegay shirkadda Telesom una wareegay shirkadda Golis. Telesom xarunteedu waa Hargeysa, halka Golisna xarunteedu ay tahay Boosaaso. dagaalka sokeeye ee ka bilaabmay Soomaaliland ayaa saameyn horle ku yeeshay saldhigyada Soomaaliland ee duleedka Laascaanood. wararka aanu ka helayna aagaga Golayeedhay oo waqooyiga kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada beesha Garxijis gaar la duldhigay deedna ay isku dayeen inay iska dulqaadaan, sidaana uu ku bilaabmay iska hor imaadii ciidanka Soomaaliland dhexdooda. rasaas xooggan ayaa xalay ka dhacaysay dhowr fariisiin oo isla aagga ah, balse weli ma hayno warar sugan iyo waxa ay geysteen. dhinaca kale, arcadeeya wararka naga soo gaaray ayaa sheegaya in 12 gaari oo laba ka mid ah ciidan saaran yihiin, inta kalena ay yihiin kuwa dagaal ay subaxii hore u dhaafeen dhinacaas iyo Burco. lamana caddayn karo meesha ay ku socdaan iyo kuwa ay yihiin. waxaase hubaale in khilaaf badan ka dhex aloosan yahay ciidamada Soomaaliland ee aagaga Laascaanood. khilaafka ugu badan ayaana u dhexeeya ciidamada beesha Garxajis ee haatan dagaalka ka bilaabay buurta Gacan Libaax iyo beesha Habarjeclo oo khatar weyn u aragta in ay Soomaaliland faaruqiso fariisimaha aagaga Laascaanood. maxamed cali bile, warbaahinta Daljir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.